gudaha waxaa shacabka u sheegayaa iyo dadka reer Soomaaliland ba arintaasi waxay daba socotay uun arintii maalintii miisaaniyadda dhacday. Gudoomiyaha waxaa weydiiyey, gudoomiye waa sharciga golaha iyo guud ahaan waa mamnuuc in mudan intu ka soo kaco kursigiisa oo mudan kale ugu yimaado oo mamnuuc wey. Gudoomiyuhu arintaas uuna tallaabo shir gudoo ka qaadin ilaa maalintii uun la odhanin aan apologize laga bixinin mudane doodiisa wata. Ani gudoomiyaha golaha wakiilada waa gudoomiyahaygii, wuu dooda isaga waan ka wada hadli karnaa wixii dooda ku saabsan. Laakiin inuu mudane kale oo aniga ila midi kursiga u horreeya intuu ka soo kaco kursigii ugu yimaado. Warqaddu waxaan u jarjaray marka dooda la isqorayo mudanayaashu sida u kala horreeya kuraasidaa loo soo kala qoraa oo qofka hadal qoraalka sameynaya dhinamada shaqaalaha qoraya warqaduhu waxay soo kala horqoraan sida mudanayaashu kuraasada isku daba fadhiyaan. Marka warqaddan jarjaray waxa kursiga iga dambeeya mudanaha ku qoran baa la sii qoray. Ma garatay oo ciddii hadalka qoraysay oo usii qoraysay ma garatay inta aanay soo gaarin. Waana sharci darro in kursiga aniga iga dambe aanu kursiga iga horreeya in aniga layga horqoro waa khalad. Ka iga dambeeyana isna saasi khalad u tahay in aniga layga horqoro. Intaan bay warqaddan ku saabsanayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Way xilibaan inankii warqadda shaqaalaha ahaa warqadda adiga ku dhiibay adiga xilibaan inaad warqaddii ku jaxjaxdo ma sax bay kulahay adiga? Haddii uu qoro warqadda mudanaha iga dambeeya uu qoro waa la jaxjaxaya warqadda waa khalad in la qoro. Anigana in layga horqoran maaha mudanaha iga horreeya kursiga iga horreeya fadhiya. Waa sida ugu wanaagsan in looga jawaabo in warqad sharci darraa loo qoray qaab loo qoray sida ugu wanaagsan in loo joobo in la jarjaro weeye.